wacyigelinta habraaca dacwad furashada go'aanka cashuureed. Maxaa loo sameeyey guddida dacwadaha cashuuraha? Muwaadin cashuur bixiye, guddidan waxaa loo sameeyey cashuur bixiyaasha kala duwan ee ka cabanaya go'aan cashuureed sidii ay u heli lahaayeen madal ay ku garnaqsadaan oo dhexdhexaad ah laguna kalsoon yahay. Guddida dacwadaha cashuuruhu maxay ii qabanayaan? Cashuur bixiye, guddidu waxa ay ka shaqeeyaan oo ay ka garnaqayaan gudaha khilaafaadka kala duwan ee u dhexeeya cashuur bixiyaha iyo waaxaha cashuur qaadayaasha qaranka. Cashuur nooceeyah ayaan uga dacwoon karaa guddida cashuuraha? Cashuur bixiye, guddidu waxay kaaga garnaqayaan gudahan cashuuraha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ha ahaato cashuurta dowladda dhexe iyo cashuurta dowladaha hooseba. Maxaa yeelaya cashuur bixiyahan haddii aan ku qanci waayo qiimeynta cashuureed ee ay waax cashuureed go'aamisay? Cashuur bixiye waxaad yeelaysaa muddo 30 gudaheeda oo ka bilaabmaysa maalinta go'aanku ku soo gaadho. Waxaad cabasho aday sortaag u gudbinaysaa xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha qaranka. Waa maxay sortaaga ama cabashada go'aanka cashuureed? Waa hab uu cashuur bixiyuhu ku gudbinayo qoraal uu ku faahfaahinayo asbaabta uu kaga cabanayo go'aanka cashuureed ee ay soo saarto waa cashuureed. Habkii sortaagiddu waxay fududayn doontaa sidii looga go'aan gaari lahaa isortaagidda qiimeyn cashuureedka la go'aamiyey iyadoo go'aankaasi la ayidi karo, lana kordhin karo, waxna laga bedeli karo iyadoo loo habraacayo xeerarka kala duwan ee cashuuraha. Cashuur bixiyahan maxaan isku hortaagi karaa qiimeynta cashuureed ee aanan ku qanacsanayn ee ay waax cashuureed ii soo gudbiso? Cashuur bixiye, waxaad isku hortaagi kartaa go'aan cashuureedka aanad ku qanacsanayn ee lagugu soo saaray sidii aad u heli lahayd madal aad ku garnaqsato oo si dhexdhexaad ah u dhegaysataa dooda aad ka qabto go'aanka cashuurtaada. Halkii ayaan geynayaa qoraalka cabashada go'aanka cashuurta? Qoraalkaaga cabashada abisortaaga go'aanka cashuurta waxa aad u gudbinaysaa xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha oo aad ka helayso foomka dacwad furashada ee aad buuxbuuxinayso. Qaab nooceeyah ayaan cabashada cashuureed ama baysortaaga ugu gudbin karaa guddida dacwadaha cashuuraha? Cabashada waxaad u gudbisan kartaa waa inaad muddada sharcigu ogol yahay oo ah 30 gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta go'aanka lagu siiyey inaad kaga racfaan qaadato go'aanka, waxaanad buuxbuuxinaysaa foomka dacwad furasho oo aad ka helayso xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha. Halkeen ka helayaa xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha? Waxaad ka helaysaa xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha xaruntooda guud oo ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana kasoorjeedka xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland. Sideen uga maarmi karaa inaan dacwada cashuureed furto? Waxaad uga maarmi kartaa adigoo cashuurta bixiya waqtigeeda, adigoo raaca xeerarka kala duwan ee cashuuraha kala duwan ee qaranku waajibiyey. Waa maxay racfaanka guddida dacwadaha cashuuruhu? Waa codsiga racfaanka ee cashuur bixiyuhu u gudbinaya maxkamadda sare marka uu ku qanci waayo go'aanka guddida ay ka soo saartay cabashadiisa go'aanka cashuurta. Wixii faahfaahintaasi dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha nambarka iyo emailka shaashada idinka muuqda.